السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم ودكتور وياها اسمان مقل وياها لايف اسكمان ارك ان كستو ان لايف كي هاد امك او غوري ان يوتيوب كا هادنا ما انت وحاوي وحاو سو قلينا ان كهادلو وحاوي دادكي سوماليه دي كنولا سومالي قلبيت اي كنولا دولة ديگان كا ايا الله حسوق ايا دادكي بابا بالاقا ديگي وحاوي على الحمى والمريس هاداد قشو ووري بسم الله الرحمن الرحيم والله وبالله والله قفض مثل الصومالي وقت سكن واحد كويلل ميد فاس جوجو جوينا فاس ده كي ما واحد لقى سو بحني بابور وبهلو وين انتي أرمادي وقذين أي ده كي صومالي كل رجيان أي كل رجيان أي كل رجيان على الحمى ودنتي على الحمى ودنتي مركا أرك واحد كسر عضو أركا الصومالي قال بيض واحد مركا أرك marka kaga soo arkay deegaanada saada ee degan yihiin nimanka ilaada hawiyaha iyo garaha iyo nimanka ilaada giri koombaha iyo deegaanadooda marka arkay wax ka socdo calan xumaa u dhintay laakiin waxa kale oo shaki igiriyay ninka rasuul saaraha Ethiopia ma taqaan loo magacaabo Abiy Ahmed markuu hadlay oo ka hadlay shidaalkii laga helay dhulka Soomaali Galbeed ee kilka waxa uu yiri markuu hadlay dhigasto qodobadiisa uu ku yiri waxaan ku faraxsanahay imbariga Ethiopia laga helay shidaal imbariga Ethiopia laga helay shidaal ayuu yiri mana wuxuu istimaalay kelmadda ah bariga Ethiopia wuxuu dhawaa dhulka Soomaalida in laga helay shidaal ayaan ku faraxsanahay dhulka Soomaalidu weey meesha bariga Ethiopia ma shaki weyn arinta ay gelisay oo ah in heshiiska laga galay Eritrea oo macnihiisu yahay in dhulka Soomaali Galbeed lagu soo socdo oo la doonayo inay Orobo qaato. Talabada shaki igirsay waxa weeye markii hore waxay dhigi jireen dadkan waa Soomaali Ethiopiano waa dad Ethiopiana laakiin xafladii loo qabtay isaga iyo mataqaanaa ee Abiy Ahmed iyo ka hadlayeen udbada ka jeedinayeen ninkii la siyaasa Fawaki madaxweynaha Eritrea Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia wuxuu yiri wadawa kataan waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida wuxuu waxaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalka u dhexeeya Ethiopia iyo Soomaalida hadalka laftiisa macna weyn buu xambaarsanay oo bariga hore waxay dhigi jireen Soomaali Ethiopia ama Soomaali Ethiopia ama waxay dhigi jireen waa Ethiopian ayuu dhigi jireen ala xal mudda aan la hor aan mataqa la hor doonin sida wax ku socdaa waxa weeye Soomaali Galbeed inay go'do ay ku dhawaaqdo go'itaan dawada ugu fiican ee la qaadan doono waxa weeye Soomaali Galbeed inay go'itaan ku dhawaaqdo waa ogtiyaa maxaarada maanta meesha ka istaageen mataqaana Abiy Ahmed oo waxay leeyihiin walaa Eritrea wala Soomaali Galbeed wala qolo kale calanka hore la qaadanayaa Ethiopia Ethiopia hore weeye waxa kale waxba kama jiraan waa nimankii Abiy waxay leeyihiin waa in hakaw laga soo bilaabaa laakiin ninkan muxuu sameeyay ninkan wuxuu sameeyay Eritrea u tagay heshiis uu la soo galay wixii siyo dhameystay waxa weeye jaala Soomaalina waa la gowracaya yaa gowracaya waxa gowracaya ciidamkii kililka oromada ee mataqaan oo dawladdii ah oo tuuti intay dhigteen qorihii qaatay ayaa waxay dhameynayaan mataqaana oromo dadka Soomaali dhameynayaan intay isku ruseeyaan ayay waxaynayaan wax ciidana iyo wax gurmada ma haystaan waliba garaha mooyaanay dhulka degan iyo dawa waxa ma haystaan wax gurmada ma haystaan marka waxa weeye marka in ka hadlayno qaar baa ku leh arintaas yaan laga hadlino oo maxaa dhacay maya Cabdi Ilaa iyo oromo ishayaan war Cabdi Ilaa isma hayaan oromo Cabdi Ilaa waa shakhsi ormada Soomaaliyeed hayaan markaad ka hadlaysaan reer reer ku duulay ama hal nimo reer laga wixey kulligii waa qaylaysaa hoo rehebel dibaa dhacay problema dhacay maxaad u hadlaydiin hadda maxaad ku in kasoo hawsha ay meel fiican marayso oo dhalinyo Soomaali Galbeed oo dhan ma taqaanaa maanta ay is arursadeen oo ay dagaalamayaan oo ay banaanbaxayaan oo dadku qoryaha ay qaateen oo la iska difaacayo waxa weey Soomaalidiina kale maxaa u aaminsantihiin muwaad arkinina
waxa weeye waxa lagu dhigay dadka Soomaaliyeed ka isku nool ma arkin nimiya dabad maasha soo xiga astay soo qabo bal aan fiisa soo qabo karo wa qabun way marka waxa weeye marka waxa weeye Soomaali Soomaali bale waxa weeye oromo way midowday waxayna ku midowday in ay Soomaali dhulka kala wareegto oo Soomaali galbeed ay qabsato markay Soomaali qabsatay Soomaali galbeed qabsatana deerkii nooga oodan nimankaas waa Soomaali galbeed laga soo adkaado dhulkan kale Soomaalida ma taqaan aan ka sheekeynino waxba ku qaadamayso oromo waxa oromadu hargeysay buuxdaa ama berberi buuxdaa burcay buuxdaa ilaa boosaasi joogta waxa weeye waa in runta loo sheegaa ninkii la Jawaar Maxamed waxaan leeyahay Jawaarow hadda halka baasha ka bilaawdeen oo qoladiina qeyra sheegay jirtay ka bilaawdo maanta in Soomaalidu gowraacdo oo rasaas ay ku layso oo ciidankii ormada ahaa ee tirada inta la og yahay yihiin ee ciidankii federaalka Itoobiya ah ee kuwa kiililka ma taqaana ormada ah ay maanta bilaabeen dadkii dhameeyaan Soomaali waxaad ka cabaysaan caalami caan maaha caana ka dhan ma aha Soomaali Soomaali ma taqaanaan Soomaali waxa weeye adeer nabadda aad ku hurdaysaan qoladaas DDS-ka ee Cabdi Iley ayaa idin keenay hadday iyagu kacaan oo Soomaali ay ka hor wareegaan wallahi wa billahi tala adsaa meel ka sheesaa la ka weydiinaa ha waxa fiican ina maanta dadka Soomaaliyeed ay gowraca ka deysaan dadka Soomaalidu waxa leeyahay idinka liyu boolisku duurka gala oo la fay duurka gala dadka Soomaaliyeed maanta ha loo gurmado hub ha la gaarsiiyo ha la iska celiyo oromada ha suuqa wado ee dadka jarjarayso Cabdi Iley iyo kooxdiisa waxaan leeyahay iyo OLF waa in si degdeg loogu dhawaaqaa gooni isu taaga ama go'itaanka Soomaali galbeed waa ogtiin tigray way go'isaa amxaare way go'day ma taqaana meeshaas waa lagu kala tagayaa waxaa loo baahan yahay maanta inaadan gabaahir cilla taagnaanina qofkii damiir iyo Soomaalinimo lahow waxbaha ku mashquul wax dhexdeena oromo hal qabiil bay noqotay iskala qaadqaad way diiday waxay yiraahdeen oromo waa oromo inaguna maanta waxaynu ku adkaan karnaa inaad Soomaali waa Soomaali Soomaali waa Soomaali inaan jiraahdo ayaan ku adkaan karnaa waxa weeye in dadkeen la gowracayo inaan qabiil ka sheekeynay inaan dhexdeena wax ku jiro aan ka sheekeyno waxay ba itaa inaan casrimo markaan fiiriyo anigu waan jeestay anigu waxaan u jeestay inaan dhibka la wadaago oo aan ka hadlo oon hay'ada xaqul islaanka iyo meel walba aan gaarsiiyo iyo shacabka Soomaaliyeed dhibka lagu hayo dadka walaalaheena ah ee Soomaali galbeed ku nool ee la dhibaateynay hay'ada xaqul islaanka Amnesty International iyo Human Rights iyo dowladii qeyli jiray ee dhigi jiray Cabdi Iley wax xiray iyo Cabdi Iley wax diray may ka hadlaan maanta may ka soo hadlaan maanta waxa dhiba ee ay tacadiyada ay geysanayaan may ka soo hadlaan oromo dadka kuwa Soomaalida ahaa ee sheeganayay ma taqaanaa in Cabdi Iley dhib u geystay may maanta laftooda soo fariistaan maxay isu qarinayaan oo ay ka hadlaan dhibka nagula hayo xasuuqa socdo ee dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena la xasuuqayo may ka soo hadlaan ma laga soo hadlo ugu dambeyn fursad aan ku faa'iideysanay waxa weeye madaxweynaha Jubaland Axmedoob ayaa waxa uu joogaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden shir ayuu qabanayaa shirka uu qabanayo waxaan leeyahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo Norway waxaan leeyahay qofkii ka haray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool mataqaana Sweden iyo Norway iyo mataqaan Denmark waxaan leeyahay qofna ka harine Ahmed sidaa ha loogu buuxiyo hiir Soomaalinimo ha loo muujiyo abaalkii uu galanay ha loo gudo Axmedoob anigu waa aniga tagay Bruxelles haddaan ka imid intaa waa joogay intaas waan joogay indhahayga ku arkay inkasta waa la kulmay madaxweynayaasha maamul goboleeda nin aan si wanaagsan ila macaamilin nin aan soo dhaweyn nin aan karaamayn ma arag laakiin markaan la sheekeystay oo nin walba laba saac hal saac aan la joogay ee aan ku laalaabtay ee aan fiiriyay bal maxay wax u socdaan waxa weeye qof qof iska ridayo iyo qof ku xisaabtamaya ma taqaanaa inuu ma taqaanaa hoggaanka sii hayo
يقف متق أنا قف جوني وعلقوا أمي وبناي نيك قرة إلى شاكستي إيه صومالي مي إلى شاكستي إيه دبك صومالي مي البكو هستي إلى شاكستي إيه سيد الله ربي حكر إلى شاكستي إيه دورك ورباهن تا إيه قالك تهريمات إلى شاكستي إيه سيد كاسكو عفلها إلى شاكستي وحوي واحد مدوب أحمد أبوي لأنك كريه وحك الصف يا عيال شاكستي إيه أنا عري الله يهدنك وقصة ما يسبوها قفكم مكتو مركا لا أقول وحبا لك أشياء مركا قفكم أسي كل جهن فلسطون بول لانجويت هون فلسطون أقريي قفك هذا الكيس وقالي سوى ناكسن أو فهم كله يقد هذا عينيك أصوها من وينك هالك أتجي مدحوين ياشو كر إيه خاص بكسو بالله اسو جيو وحوي نيك عبد الولي قاسي عبد الغادر عم بحن عبد الولي قاسي ماشو كده سيني هاد الزوق هذا عبد الولي ماشو كده سيني هاي وكل اللي إلا إيه هاي وكل إيه هاي هو جميع هاد الزوق هذا اسكو سوق هذا قبر دو قبر مرودة مرودة ملحوينها بلان قبر الله ما يلقى هالو ما أعرف صوم أعرف ده صوم صار وأقول يهلك ومتعلمت وصومالية ربعة وحاو يسلوين لغو ما أركو تجعيل كالكالي اسك أرك يا قبل دو قواد ما قلت ما حسوستيه قبل دو عبدوالي قاس قوة مروة موقتة ايهيد مروة موقتة وشرف بضن ومتعلم ماذا وأقونت يا علمي يسين متقان دادني ماذا كنت جفت ايدو الجعيل كا اد يا بيسي قبل وحي ايهيد قبيالة دلاغ السيبي ان لغو أرك إن يرو قرره قبيالة وحي كهالي يسأوناك أو واحد كان ليس شرفته، أو واحد كان ليس مال نمائته، أو واحد على يابي عجيب هاي قبل عجيب، ما كان هو هدي اللي قيمة سمي، وحوي مدحوين يا شمام القبلات أنا بحسي يا مدوي، مروين كمدحوين يا شمام القبلات كان قبل دوي حسي عبد الله قاس أو هذا ميال ما قاعد محسوسته والله لكن قبل ده سنسي قبل شرف بدل قيمة بدل درجة عيل بدل أي هاي، ما كوا كتي عبد الله ماشوا كل اللي هاي وحوي وحن لي هاي جواهر أحمد واكو سلامي يو مرسل قول لأ واكو سلامي مركا واركا وحن سوق بقبين يا حيوغان يوب بضن باس صوية شي وطيو هوركا متقانا مركا تركي سلحك الشان واح بضن بادو غانيسا أدو نيكي عليك جيب كجرا هاي اندبو هاي عبوريو هاي ربشو هاد بقنا حيقا صامروان اندبواني لكن واح اوي انت المشي جوهي وحوي وحبلن بسوء وغادي حوغا اللي متي هوري كوانا سنة وصوياش هاد الوالد أكتر نيك فايس أو رابا هاينا فرماجو لكل موارد مال ما هذا باس بوركي سو متقانا صومالي واكا هرجيس لك بحنيو بورت متقانا كالا جيحا لك بحنيو هاد فايس هاد أنا وصاحب كي برنا ومتقانا وحبلا أسكونها سيئا نيكو كفو قاما لك وحان لا فايسلو هدي إني أقرأ عربي الغجرة عبد المال الطويلها هدي أديك واحد صميم له وين النوشك تامرك أديك واحد دفر ما جوا لك وانت واسكو صورته وين النوشك تعال له فايسر أنت عسى وجود بيا أنا وحوق قال بصل نقد واحد بدنا واسو كري واحد بدنا وانا صميم اللي قاعد أذكر الدون كارك صوب الله ولا خاص واحد عن كرينا واحد أسلي هاي مو قال كودة يسبدل كودة واحد أكيد دون تان دو إلى هاي رهدو مركان حكى كسر الله أبته حكى انتقيا إن شاء الله تعالى وسواح الجيني يا سنة كان مركان حكى كسر الله أبته أياد وحد أكيد دون تان وحيابها عسي وحكى قبصو مي يسيدي وشقين إياه إن شاء الله انت حكى تين كهرنا وحن بوغد دونا هدو إلى هيري هدو كسماي انتقى دونا وعن سود جوغ دونا ويك مركان ده العسو حدو اللي هي دويش جيدها ومر رحضو إني عياسيس دويش جيدها ومر رحضو إني عياسيسو حبق ليسو جمال قال لي واكو سلام واكو صد دهدي مركو عيدك تقيا انت اصلا لياي وحال لياي عدوغا ورمضا اي شعب كدميني حد عانو عدوغا ورمضا اي شعب كدميني حد عانو شعب صمالي وحال لياي اسكوت الشدا اسكوت الشدا اسكوت الشدا سيدة عبد إلي اقو حوق وينادين ولا ليالو ورمضا اقو حوق وينادا ورمضا نبكي وضيان لقاء مسيد وقفك سو صماليا ها اقاد اني مسود كسارن تاي قفك سو صماليا ها اقادو إني مسؤول كسران تاه أو اللي فوح على أي هاي إذا كان لدي كل الجروح كقاطة أو رمضان كصور لقى شعب الصومالية
ورمضان كصديق الشعب الصومالي ولا باب ولا انت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي التوفيق لنا وافجي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد.